السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول واردي عشرين تحنا مدرسات وحن كسول إيش جرني أن probability chapter access يوم كسول إيش جرني وحن سو جرني سو إيش الله بيتونات يا سو جرني سو إيش الله بيتونات يا سو جرني سو إيش الله بيتون يا سو جرني أوكي سو إيش الله بيتونات يا سو جرني مركو آخرنا هنا أتسي غفيري وفيرسو وحل يقول الله بيتون كان كل حساب the number of ways واحد حساب إذا أنت وي أما أنت هاب in which five children A iyo B ka koobanta A waxa la yiri five children can be divided into groups oo lagu qaybi karaa la yiri shan carruur oo group ka koobanto and three imisa qaab ayaa lagu qaybi karaa maana tan waxay tahay nine children ayadana can be divided imisa qaab ayaa lagu qaybi karaa ama lagu groupay karaa into groups oo ka kooban 5 and 4 sidoo kale waxa la yiri hands hisaabi calculate the number of ways in which nine children can be divided into groups 2 3 and 4 lagu qaybi karaa raad marka tan waa qaybta caadiga ah laakiin waxa soo gala macnaha arrangement ama permutation soo gala wax kale ma aha oo su'aash kooda ay aadan ka jawaabno ay ayaan ka jawaabayna ay waxa haysta ay waxa haysta waa shan waa 5 children waa 5 children halka qaybinaya marka gruubyo ka kooban 2 and 3 2 and 3 ayaa gruubyo ka kooban ayaa loo qaybinaya marka wax kale ma ahan waxay noqon doontaa waxay noqonaysaa marka jawaabtu waxay noqonaysaa waa 5 factoria oo loo qaybiyay 2 factoria iyo 3 factoria okay intaas ayay noqon doontaa okay inta marka isku qaybiyo waxa ka soo bixi doona okay hadii shanta afar furto tira 5 times 4 times 3 factoria tan aad soo qaadato 2 dan la furfuro leeyahay 2 times 1 inta 3 factoria 3 factoria 3 factoria isla bixi 5 hadda 4 ku dhufato meeqa waaye 5 4 ku dhufo waa 20 20 labada u qaybi marka meesha waxa ka soo baxay 10 ways okay inta soo qaab ayaa lagu qaybi karaa macnaha gruubyo ka kooban 2 3 okay su'aasha b ayaa ugu gudbaya b ayaa ugu gudbaya b na waxa la wiiyay adana bal u fiirso b waxa la 9 children waa iyagu waxa loo qaybi karaa 5 and 4 ayaa rag loo qaybiyo waa 9 children group ka kooban waxa loo rabaa in loo qaybiyo 5 and 4 group ka kooban ayaa la rabaa in loo sameeyo sidoo kale aan sameynayna waxay noqonaysaa waa 9 factoria oo loo qaybiyo 5 factoria iyo 5 and 4 factoria okay kadib noo furfuraysaa marka caadi ayaa shaqeynaysaa calculatorkaaga isticmaala ama caadi gacanta uga shaqeyn kartaa waa 9 times 8 times 7 times 6 times 5 marka mar waa joojaa sababta 5 kaas kala rabaa in la bixiyo 5 factoria la rabaa in la bixiyo intana waxay ii tahay iyadana waa 4 times 3 times 2 times 1 5 5 waa isla bixinayaa marka okay sidoo kale hadaan isla bixiyo 3 2 6 6 hadaan isla bixiyo waxaan sameyn karaa 4 tan iyo hadaan isku qaybiyo 8 kan inta waxa igu horeysa 2 2 hadaan ku dhufto 9 waa 18 18 hadii 7 lagu dhuftana waxa ka soo bixi doona 18 hadii 7 lagu dhufto waxa ka soo bixi doona 126 marka jawaabtu ay ku noqonaysaa 126 wey ayaa iyadan lagu qaybi karaa okay waxa ugu gudaha marka su'aasha C ayaa raadin ugu gudbo taas oo 126 okay su'aasha C marka waxa la yiri C maahan isla qayb kale oo macna oo tan la socoto waaye waxa la yiri hence calculate hisaabi the number of ways of nine children can be divided hadda nine children waxa la rabaa in sidoo kale hadda marka loo qaybiyo gruubyo ka kooban saddex tiro ka kooban waa 3 2 and 4 3 2 and 4 waa 3 2 maya waa 2 3 4 2 3 4 isku meeshi laakiin dhimma lahan marka waxaan sameynaynaa ayadana sidoo kale ayaan u samayn doonaa ayadana sidoo kale ayaan u samayn doonaa aad kaga fiiri ayadana sidoo kale ayaan u samayn doonaa okay sidoo kale ayaan u samayn doonaa ayadana sidoo kale ayaan u samaynaynaa okay inta ay ku samaynaynaa waxa la leenahay waa 9 factoria oo loo qaybiyay 3 factoria 2 factoria iyo 4 factoria okay marka ay noqonaysaa waa 9 times and 8 times 7 times 6 times 5 times 4 4 dan ku geeyo 4 factoria aan geeyo intana 4 factoria ay taala intana waxa ay taala ayadana 3 factoria intana waxa ay taala 2 factoria 44 isla bixinaya sidoo kale 3 factoria waa 6 iyo 6 ayaa la baxaysa okay 2 dan hadii la ayadana 8 loo qad inta 4 ku soo hareeray 9 da 4 ku dhufto 3 iyo 6 6 iyo 6 7 ku sii dhufo 5 ku sii dhufo jawaabtu u dambeyd ahay doonta waxay noqon doontaa waxa ku soo bixiyay 1206 kun iyo 206 weey 1206 weey ayaa waxa uu qaybi karaa okay jawaabtaas ay ku noqonaysaa 1206 weey ayay noqonaysaa marka sidaas ayaan uga jawaabnay su'aashu intaas ayuu ka egtahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh